Assalamu alaikum walaalayaashi. Soo dhawaada maantay. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo kareemo oo jirka la marinayo oo adigu geedka la yiraahdo maaragtay body butter. Waxaan ku sameynaynaa sida doorshaha kale ayaan u garaacaynaa. Soo marka gabar baan la hadlayay aan group-ka iskula jirno waxa soo codsaday sadiiqo siman recipe-gan. Waxay tirabaa jirkoygu waa dry, kaaga dalantu cuncunaa wax kasteeto. Soo marka waxaan rajeynayaa bal geedkan inuu caawiyo. Soo marka sidaan u sameynayna waxa weeye, anu markaan wax sameynaya waxa waa cabiraa, because waxaan rabaa wax inay boqol inay recipe-ga inuu boqol iskugu tago. Percentage baan isticmaalaynaa, marka boqol inay isku noqoto waxaan sameynayna. Soo maxaan isticmaalayaa kan waa mango butter. Linkida aan hadhow tagelin doono Amazon sida uga gataan. So kan mara mango butter, kanna waxaa la yiraahdaa Babassu Oil. Waxay la mid sida maaragta coconut oil ko kaleeto ayay dhaqsi ay kululaataa. So marka waa cabiraynaa, marka waxaan rabaa anu waxaan sameynayaa 100 gram, laakiin adinku intaad doontaan baa samayn kartaan mar walba haddaa percentagekiin siiyo. Soo marka halkan waxaan ku shubanayaa, soo scaleka teer baa ka dhigaysaa zero siduu u tago. Teer wali ima aha, aan teer ka dhigo. Teer, haa waa kaasa haddu eber yahay. Marka waxaan ku shubanayaa. Soo marka waxaan ku shubaynaa sodon iyo shan gram oo Babassu oil-ka ayaan cabiraynaa. Soo waa 100 gram aan sameynayaa. Soo marka sodon iyo shan percent waa sodon iyo shan gram oo Babassu oil aan ku shubaynaa. Waa kaasa kaas markaan ku shubno waxaan ku darayaa mangoga, waxaan ka dhigaynaa 45 because Babassuga waa oil camal. Soo mangoga waa 45 asagana gram. Mangoga markaas waxaan ku daraynaa saliidana waxaan ka dhigaynaa ayada waa 20%. Soo 20% waxay noo noqonaysaa 20 gram halkaas. Markaas waxaan ku daraynaa saliidana waxaan ka dhigaynaa ayada waa 20%. Soo 20% waxay noo noqonaysaa 20 gram halkaas. Then 0.5 gram kan hadhowta waxay noo noqonaysaa essential oil-ka ama fragrance oil-ka. Sidaan u saarto digsigaan, hadda biyo ku shubanaynaa. Digsigaana marka aan kan saas u dul saaraysaa, tartiib tartiib dabka u shidaynaa. Marka waxaa la dhahaa double boiler. Soo marka waa kaasa walaalayaashay, hadda channelkay ku cusub tihiin subscribe sameeya, little bit of everything, marba wax kala duwan baan keenaa. Maanta kareemyaashaasaan inii sameynayaa, haddaad ka heshaan ila soo socodsiiya waxyaala saasaa rabtaan inaan sameeyo. Kareemyaasha anigu waan samayn karaa, formulation baan ku sameeyaa, class aan bartay weeye. Haddaad lip balm rabtaan, lotionka caadiga ah oo jilicsan oo biyaha lagu sameeyo, waxaasoo dhan meesha waxaa laga gadanayaa inaan inii sheegi doono. Soo marka hadda kan markuu noo kulaado aan ku tusayaa finjeerkan gashanayn, marka ii kulaado hadda waxaan kusii shubayaa geed kaleeto aan hadhowto si fiican ugu garaacdo, because hadda ma rabo saliidda iga kala, ma rabo inay saliidda iga kala dhunto. Soo hadhowto baaquli baan ku shubayaa, finjeerkan gelinaynaa, waan intuu sii doonayaa. Soo hadda ilaa 25 daqiiqo ilaa nus saac baan sugaynaa, tartiib tartiib intuu kasoo wada dhalaali doono. Baaquligan wuu igu yaryahay, waa ujeedaan. Cabiraada un baan inku tusiyey baaquligan marka hore. Kan weyn bay ahayd inaan ku ritaba. Soo markaad cabiraysid baaquliga ugu weyn bal dooro, sidaa hadhowto aad u haysatid, si fiican sidaa ugu garaaci lahayd. Soo hadda halkan aan ku wada shubanaynaa saliideena. Waa kaasa wuu dhalaalayaa, adigu ilaa 15 daqiiqo un bay qaadatay, 20 daqiiqo dhan ma wada qaadanba. Soo markan baan ku shubayaa, because hadhowto markaan garaacayno ma rabo inuu xeex kulay. Si fiican yaana wax uga tegin, waxaasoo dhan waa noo xisaabsan yihiin. Marka waa kaasa finjeerka hadda gelinayaa. Markaa saacad kadib aan arkaynaa xoogaa inuu adkaado, yacni inuu xoogaa uu
نقطة صالد لكن أضايقنا مرة بقى إنه إما جيت كمركان قليه إنه شلاع ده ذكية هاي وأنا أنتو سدونا مركان صابحيو. Okay well يلا كنا so أديكو إلا أفترض عشان تقولوا كتير فين شركة so مركا هذا أما كان أما جيت ككل عادة كان أكو براوينه هتو إيش قوي وين كنا صو قاضيا كهذا حنكون سمعنا موجود وجرع سينها مناطقة ويبينا مركا سمعيننا هذا تجلا إنه نقد واي وشامبا شامبا عمل كسر بخار lavender adin ku waxaad doontaan bad cafsiga isticmaali kartaan ama essential oil ama fragrance oil labadooda daartan waxay ku kala duwan yihiin ana video kale kugu macneyn doona so kan waa lavender key so marka maadaama aan sameynayno and essential oil ku waa 0.5% boqolkiiba markii loo qaybiyo 1% hatta waa ka yartaa so maadaama aniga aan sameynayo 100 grams sameeyay waxay noqonaysaa and adugu 0.5 oo waxay noqonaysaa gram yeah 2 3 0.50 ay noqonaya just waxaan isticmaalaya 0.5% marka waxay noqotay just 0.5 oo 50 oo gram ah so marka aan ku shubaya بس وكاس اون كراسي دراي وحكست انا وانا عبرايا ساس سيدا ديتيني شيغواي Makasama cream ka ku diyaar marka aad isku shikaso ba hadid weysay sitid jirka dhuku siiso hadaad rabin in aad ku dirtid araf ka dayso so marka wakasan de ilmaha aniga jirka dhan u mariyaad ngusto ilmaha marka u qubay salid caadi ah mar sada just waxaan isku daraa olive oil iyo waxaan isku daraa sunflower oil iyo safflower avocado kwas jirka yaga ugu fiican kan oo kaleeto aniga iyo hadaan rabo inay hoga noo geedka timaha xataa marsan kartaa inkastoo kan maanta timaha ugu tiri gelin waa soo samayn doonaa mid timood okay waa kasa karembeel guriga ku samaysata ka warar aad ogtahay wax ku jira banaanka kasoo gadin oo qorun lagaaga soo buuxin naa waa kasa walaashi Kasa, hey, channel key no why could so the weather. Please like, subscribe, share. Paharatina so we dista. Then other gain a hen was a man karan. Karem run was a man kara. Just a dinkle curantamesha joked in a lapti in a helicartin. Yeah? Makasa. Mashallah. Yeah? Lehi and Nogadigo. Chirkin in anna. Anna queer lan.